Soomaaliyeed magac Soomaaliyeed ku abtirsataa salaanta islaamka iyo gudoona salaan kadib huwa aniga tumaanahay waxaan halkan u soo galay caawa laba mawduuc very quickly and important firstly waxaan rabaa inaan ka hadlo walaalkay oo Minneapolis jooga very much idin weli kelin lama siinin wax weli caawiya ma jiro no he is in 4 years now has no kidney transplant and he has been cutting his body all over the place whole time he is an diabetic and he has some anemic possibility with his elderly mother every day waxaan arkaa saasoo walaalkay uu xanuunsanayo inna waxba u qabanin oo aan Minneapolis lagu haysto anigana aan kharash u waayay nin aniga aan dad isugu xigno magaaladaas oo naagtan xun oo magacaan madluun la baxday oo aan madluun la baxday hadda ka horna aan ka hadlaayo oo aniga iga hadli jirtay naagtaas ay isxigaan buu qabaa naag kale oo ninkan Puntland madaxweyne ku-xigeenka ay wuxuu ku yidhi isxigaanna wuu qabaa oo Soomaali Kenya u joogto ninkaas oo eedadii gurigeeda bariis ku cuni jiray oo aanu dad isugu xigno ninkaas oo naagahan iska warwataan iyo reerahaana de waxaa reerkaan magacaan reer Puntland iyo wax la maartay la shaqay naagtan madluun lacag baa la siiyaa Soomaaliya hore baan idinku sheegay naagtan madluun baan u bixiyay madluun magaceeda Allah sabayo waa naag aan maartay lacag kharash ku qaata in badanna way iga hadli jirtay waa naag annagana daba dhigatay maalintii ay weydo codkayga ama suulkayga meeshaas ka raadinaysaa haddii aan maartay dhalaalahay ama qurxoonahay waxay leedahay naagtii waxbaa la siiyo waa dadka cadowga ah kama hadlayso wadaadadooda dadka diirtay ee halkan Minnesota halkan maxaa Texas nagu diirtay iyo nimankii maartay la shaqaysan jiray dhibaatada nagu sameeyay kama hadlaan laakiin waxay ka hadlaan dadaan magaalada la joogin hadda cashada weyd waxaan maqlaayada oo diiranaysa oo aflagaadeynaysa laba sheekh oo wax laga weydiiyay gabadhii cashadii dhaweyd ka casisay ee lalahaa dadkii muraydkay Soomaaliya u shaqaysaa gabadhaas oo inta iska tagtay iyadoon waxba noodis la siinin hadda waxaa ka soo qaaday qof housekeeping hadduu ka shaqaynayaba waxaa ugu yar waa shaqada ugu lowrto lagu shaqeeya America waa inaan laba weyd sii siistaa iyadoon waxba notification sii siinin ayay iska tagtay waxbaa kale laga weydiiyey wadaadadan maartay culimadan waaweyn oo wax looga weydiiyey ma garanayo culimadan sheekh Kenyawi iyo sheekh Umar la waxay yiraahdaan anigu waxaan u maleynaynaa gabadhaas maartay inay saabay yiraahdeen waxaan u maleynaynaa inay qof maartay la bixin away anigu si leed baan u arkaa waxaan u arkaa qofkaas hadduu markuu masuul yahay inuu masuuliyadda tiriyo inuu wuxuu wax bixiyay kharash ku bixiyay inta ku baxay inta lacag soo gashay uu sheego public ka sheego inuu qofka uu shaqada ku wareejiyo dad kale markii loo admaro uu raa noolisiisa ama uu markaa xilka iska wareejiyo sababtoo wuxuu taasaa ku tiri ma aanu tasaway waa iska tiriilahay waa aqal gal possible anigu saasaan u arkaa runtay quday laakiin naagtaana waxay keentay inay wadaadadu afkooda si aflagaadayso wadaadadu wax kala mayna oran waxaa waaye hadda sheekan Soomaali idin haya aflagaada bay wadaadkiisa Umar iyo Sheekh Kenyawi aflagaada bay dagaha u galay ayaba oo istirnaceeb iyo israac ku sameynaysa wadaadadan istirnaceebka meesha ay ka soo wada jeedaan ama ku abtirsadaan oo isirka ay galaan waa horena waxay lahayd qabiilka ogaadeen waa fiican yahay hadda waxa way qabiil ogaadeenimo uma caayso wiilasha ragga waxay u caaysaa meesha isirkooda ay ku soo jeedaan Tanzania ayay kaana Tanzania weeye taas marka ayadoo aflagaadeynayso oo ma aflagaadeyso kuwa Ethiopia wadaadada jooga kuwa Puntland ma aflagaadeyso way ka baqdaa kuwa xamar ma aflagaadeyso waxay keentay kuwa Minneapolis Sheekh Cabdiraxmaan asada weeye aflagaadeynayso Sheekh Cabdiraxmaan anigu waan u sheegay bukoor markaan walaalkay aan rabay inaan caawiyo naagtan $10,000 aan gacanta ku hayo oo aan naagtan idinkaan kaga furfuro oo aan rabay inaan kale la raadiyo meel kale la aado
وعيد لعقت والغسين هي لكن مو تبي مركز تبين كو administration كأ عيا عاد إنساني وعندك يعني هذا الصومالية وحكي سوق عدا شيكون بوق أنا أخي وعندا نسي على وقر مدحوينها أنجر بوق لوقر بوق أصير الشيء يدنيك مدحوينها مركز شيء كنا ونسوي تذكرين ما عندنا الله جهلي كل مليون أما 2 مليون قبيل في صدق حسيني لما أي لجرا marka reerkii dhan qabiilka dhan wuxuu noqonayaa criminalization baa meesha kasoo baxay waa sidaas Soomaali waxa way ku bacday waxa weeye nin baa dambi ama waxbuu kala diigalhayaa intaas oo kun baa u sahiilanay oo dadkiisa marka reerkii dhan baa iyo qabiilka dhan baa criminal marka loo siinaya dawladda adduunyadu yaaban yahay Soomaali waa sidaa ay ka maanta hadda naagtan reerahooda iyo dadkooda lagama hadli karo laakiin waxay jireen dadka ka hadla dadka kale inay ka hadasho wadaadada kale iyo culimada kale ay lagaadin ay daba oo u fiirsada Sheekh Cabdiraxmaan bay maalin wada ka hadlaysay Cabdiraxmaan waa nin aan meesha aan warhaynin oo wadaadan meesha waxa waan ku qabanay laakiin waa laga dadka ka gacan maroojisay administration aan wanaagsaneyn buu haystaa waa aan dhigi karo waa criminal violation aan dhigi karo oo ku tilmaami karo laakiin wadaadku dhulka ma xuma ya laakiin mid baan idin sheegayaa Soomaaliya wadaadada culimada sideeda ma xuma awaaye waxa way wadaad ama culimo ama qof adigu waxa aad weydiisatay aan waxba ku diidin ama aan adiga aad maartay hadaad waxba weydiisanin inaad aflagaadayso xaq ma aha Soomaaliya xaq ma aha culimo ama wadaad ama dad adiga adna waxa weydiisay inaad aflagaadayso isir ahaan aflagaadayso because abu ka jawaabay su'aal baa la weydiiyay su'aashii ka jawaabay ma inaad aflagaadeeyo oo ma arkin la aflagaadeeyo